هذا عطك يا مغلسان شاشتنا أركتان إن شاء الله تري تري صغرى تري تري صغرى ده مغلسان لا كمبيوتر كان سكرين كيس أركسان روح رجفين يا سيفي على اللي مغلو وحا ورطة في رضو ما انت لعقتين هاكو بلا من لعقتي أسبوع دويتان فلقيني المشي هي دي في الدنيا لا تصبح هي AUD/USD بهد لعقتها ما شاء الله في الدنيا لعقتها أن AUD/USD هذا واحد شو في فور هاور كتير فريم في شو ذا لعقتها أسبوع دويتو مشي شو كتير أسبوع دويتو لعقتها هل كان هذا مسك هي شو تلاس هل كان عمل بشو كتير marka aan isgareen in waxaan jiraahnaa laba mirood baan ku suubinaa leen hadii halkaan hoos u timaado meeshaan maadaama awl suuqa ka soo laabtay mar halkaan halkaan uu ka soo laabtay hadii inta meeshaan timaado door rejection si soo kor baan u raacinaa waa nire ilaa iyo meeshaas wili waxa tii meeshii baa timaado rejection si kor baa tagta waxa kaloo sheegnay in meeshaan u taqaan la soo jabsado qiimo ku soo laabtay bull back taa halkaas ma ka fiiri doono fursad marka meeshan way tagtay dib badan baa soo raqaaqday ilaa iyo halka hoos ka timaaday adu boqol iyo sagaashan bi meel aad soo raqaaqday marka walaal lacagta soo lacagtii hore oo asbuuc dhaweyto caawe insha allah waxaan fiirinaynaa JBB JBY lacagtan JBB JPY هذا واحد جونا تيم فريم ان فور هاور كان جونا لاكتا مركا فيرنا يي ميلها متغنا قيمه هذا عمر يي بريس ان هلكا هذا انا هورسنتال كساري وا وجدان انه قيمه كسول لابتمر وهو كل كسول لابت هلكا انا متغنا كسول لابتي وا ميل ليف كل متغنا قيمه وحدا متغنا كسول لابني هلكا مع واحد اركيسا انه ميل دو كلابتي ان هذا سي سعودي دو متغنا في راعينا واركيسا ان ميلا بدن او متقانا وي هاي الليفل كان انو الليفل ادقيا واركيسا تد بيد اسو سي راعي متقانا هل كان واركيسا هل كان واركيسا هل كان واركيسا نكا واميل ادق او قيمه مرة بدن كلا لابطي اقول واركيسا هل كان مرق قيمه وقفو قدر اي consolidation بو قدر اي انو متقانا كوري هوس ومتقانا مرنا ادي مركا ليفل كان مدام الليفل مهمي هاي oo haddana aragno in qiimuhu intuu mataqaanaa soo sameeyey imbalsi haddana imbalsi dan fresh kala sameeyey lacagta waxa ka fiirinaynaa horta meesha markii timaado haddii meeshaan timaado halkan waa ka fiirinaynaa haddii rejection mataqaanaa ay ka sameyso meeshaan halkan haddii timaado halkaas mataqaanaa rejection ka sameyso waa chance aad mataqaanaa ka faa'iideysanayso si la soo raacayso iyo waa inay rejection ku sameyso sida hal kanaladaana kale mar walba mataqaanaa hadduu meel leh fala oo mataqaanaa rejection noocaas ka dhaco meeshuna ay tahay meel adoo qiimuhu marar badan ama laba jeer iyo wixii ka badan ku soo laabtay waa calaamad ku sheegaysa in qiimahaas mataqaanaa uu kala wareegayo ay ka mid yihiin calaamadaha lagu garto in levelka uu ka laabanayo marka waa muhiim marka hadduu halka intuu ku yimaado oo rejection ku sameeyo kadibna aad confirmation ka hesho wiliba time frame-yada yar adoo mataqaanaa ka fiirinaya inuu correction ka heshay waa soo raaci kartaa waxa kale oo mataqaanaa hadduu laakiin dhaqaaq ku yimaado maxaa la sameynaya hadduu dhaqaaq ku yimaado xooga hadduu hor meeshaan dhaqaaq ku yimaado waxaa sugeysaa in levelkan qiimuhu ka kor ka soo baxo kadibna uu mataqaanaa bulba ku sameeyo hadduu qiimuhu soo dhaafo meeshaan bulba ku sameeyo kadib mataqaanaa ka kor baa u raacaysa ilaa iyo mataqaanaa mar walbana waxaa fiirinaysaa levelka ku soo xiga levelka ku soo xiga ilaa levelkaas marka walaalayaal lacagtaana qaab noocaas insha allah ka sugeynaa inagu isticmaalayna qaacidooyinkaas iyo mataqaana qaababkaas aan fiirinayno meelaha levelska oo qiimuhu weliba markaad level ay rabti inaad fiiriso waxaa fiican inaad time frame ku weynaad joogto sida four hour ku kale si aad mataqaana ku ogaatid mataqaana rejection-ka kan dhulka samaynaya waxaa rajeynayaa walaalayaal inaad ila fahanteen lacagtaas insha allah hadaa ila fahanteen four four isoo qora فور فور إن شاء الله يصغر العكتان دكتور هاند بان فعليا أدو ما سنتيرا ليا
ما شاء الله aad buu mahadsan yahay macalin Khalid Axmed. lacagtaagu inoo falanqeeyay iyo dhammaan lacagaha macalimiinta inoo falanqeyn doonaanba waxaad kala socon doontaan marka ay diyaar ka yihiin qolalkeena active students, iyo sidoo kale xisbeena live ka soo gali doona berito laga bilaabo 10 subaxnimo ilaa iyo 4 galabnimo. nambarka 44 ayaa jaadka isqabsaday, taasoo macnaheedu yahay in si fiican loo fahmay. waxaa markan soo dhoweynaya macalin Cabdicaziis Cismaan. macalin Cabdicaziis, soo dhowo. Wadaw ya doktor, aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa siyowyada macalimiinta, leadariska, ardayda iyo dhammaan walaalaha iyaguna hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin, waxbay helaysaa ay ka qaadan weeye alaabaha bay ku haysta hormarnaa DXY dollarka ah iyo Euro USD. Aan isla hormarnaa insha Allahu tacaala waxa weekan laga rajaynayo. هذا دي اس واي كو بلونو دي اس واي تا كو بلونو فور اور كان تكنو دي اس واي نغي ويغي هور كور مرني شيغنا ويغي هور ان ان تشاري الغداي اي ابترين هاي اوكي اي تشاري الغد ابترين هاي oo okay wiigi hore hadan exactly wiigi hore mudhayd xaggan ka bilaabmay exactly wiigi hore waxay joogtay lacagta halkan ay joogtay wiigi hore dhaqaaqana dhacay ahayd dhiigas waa anagi laba qaab ka suweynay laba zoonayn lagu socdiyaan ka suweynay zoonzoonkan hore ayuu ahaa hadda wana hore ku laabto zoonzoonkan hore ayuu ahaa oo okay exactly halkan ahayd zoonzoonkan waxaa zoonkankan waxaa zoonkankaas waxaa waxaan sugeynay markaas intaa zoon in midi laga celiyo waxaan arkaynay in zoonkii hoosta laga celiyey waxaan week buu ahaa oo shake out buu ahaa oo shake outkani marka uu dhacayba suuqu dib buu soo laabtay waxaan arkaynay in uptrendkeeda ay ku socoto waa anagii kaga faa'iideysanay weekii dhoweyto euro usd hadda maxaa la rajaynayaa marka dhigas waa hadda maxaa laga rajaynayaa iga soo waxa laga rajaynayaa si guud u harkayna horta inay uptrendkeedii si qurux badan u bilaabo two hour-ka four hour-ka hadaan tagno four hour wanagi isagana kor marnay dhaqaaq kaliyu ahaa maadaama wiigi hore dhaqaaqan kale four hour-ka una dhihin oo halka lagu dhex jiray wanagi wiigi hore sheegnay four hour-ka waxna inuu hal dhaqaaq yahay wanagi sheegnay four hour-ka inuu hal dhaqaaq yahay haddii la helo dhaqaaqa sarana in suuqu uu higher time frame-ka iyo lower time frame-ka uu isku jihaad noqon doono oo momentum-ka suuqu uu isku jiha ka noqon doono higher time frame lower time frame. Hadda waxa arkaynaa in maadaama uu korkan sare u suuqu hayahay four hour uu ka yahay hoostan hoostana uu higher low four hour ka yahay korkan sarena uu higher high four hour ka yahay hadda maxaa iminka isku jiha ah waxa isku jiha ah four hourkii iyo two hourkii iyo one hourkii dhammaantood yaa isku wada jiha marka insha allah dhigas waay waxaynu usii tumi doonaa baygeeda fursadaha baygaasaan ka faa'iideysan doonaa waxa arkaynaa inuu zonis fara badan oo imbalansiya leh oo loo socon karo inay korkaas sare inaga xiga sida hadda iga calaamadaysa aniga halkan zoonka ugu horeeya weekan aan rabno in uu suuqu buuxiyo waa zoonkan kore weeye maadaama imbalans leeyahay meelaha laga noqon karo oo suuqu markaas laga celin karo haddaan fiirino meelaha laga noqon karo waxaa noqon kara meel laga noqon karo maadaama hay lagu norto waa ilaashanaynaa higher logo waa ilaashanaynaa suuqa hadda zoon buu joogaa suuqada zoon buu joogaa oo waa meel waxa weeye laga celin karo oo halkan waa zoon weeye zoonka marka uu suuqu soo gaadho waa meel laga celin karo zoonkan hadda uu joogo waa meel laga celin karo maadaama ay zoon tahay waynu sugeynaa labadaa zoon bayn laga celiyo marka suuqu arkaynaa halkan higher high iyadu noqon mayso maadaama una candlesa aynu ku kor xidhmin laakiin haya hay haya lo haya hay lo time frame for hour kan haya lo miso soo host haya hay for hour kan korka way 15 minutes hadan ka soo tago afirin 15 minutes kun inuu ina la jahay yahay 15 minutes ku way naga soo horjeeda marka doorka waxaanu sugeyna hadii fursadiisa bayga aynu qaadanayno waxaan rajaynaynaa in la dhameeyo bulbaagtan in laga dhameeyo maadaama suuqu impulsivkiisa kor u jeedo markaasu impulsive ka kor u jeedana momentumka suuqu kor buu jeeda markaasu impulsive kor u jeedana
momentum ka suuq hoos buu jiraa marka impulsive kan waxaan rajaynaynaa suuq muxuu ku socdaa impulsive good impulsive correction impulsive correction impulsive ku socdaa impulsive ku xarabna maadaama inagu fursad aynu ab u rabno in impulsive ku ab noqdo rabna marka si fursad loo abuuro marka correction ka dambe iyeyna fursadaha lacagaha USD-yada kaga abuureyna marka gadhigas way insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inay baayada ku sii socoto زون كهذا يجوك توازون لقى علين كرو هذه زون كهذا أفتن زون كان هوس تاني كسر جينا هذه زون كان هاي لوجا نسويش بينا تو لوور تايم فريم كي ليه قصوي واكل وريجي لكن هاي تايم فريم كي ولي هاي لوجي سوا كل مركا أنت جوده بين رجينا إنه وإن لتشبيو ولي بقى واحد رجينا إن هوس تاني سوق عاري ما دام سوق واحد إلى عشان إن لوور تايم فريم حتى وأبترين كيس أسكوس يسوق حتى 15 مينت حتى وانا ورك أبو سيجدا 15 minutes ku xarkaynaa hadda down tanay hay maadaama 15 minutes ka yaray impulsive ka halkan Saudi la jabiyo halkana hadda waxaan sugeynaa in pullback tan la dhameeyo waxaan ku garanaynaa inuu impulsive ku koru jeeyo fursadahan insha Allah ta'ala waxa ka abuuray lacaga euro USD USD CHF USD CAD OID USD CAD USD insha Allah ta'ala xisdeena bari labada biye adaa fantin 44 waxaan ku xigsiin doonaa euro USD euro USD waxa ka soo jeedka DXY iyada la intaas ka soo horjeedkeedo meel ka sugeynaa walow iyadu hadaan 4 hour keed horta feerino 4 hour keed saarkayno 4 hour horta hada suuqo hoos ayuu jeedaa oo isagana hada 4 hour suuq hoos buu jeestay lacagta yurada walow waxa halkaan aanu suuqo lower high 4 hour halkan oo halkan ka aha except the lower luhan ka aha low high low low hata inaan haysto 4 hour horta tower ka hadaan tagnaa tower ka suuq hoos buu socdaa oo towerki halkan uptrend ka halkan ka bilaabmay waxa arkayna in low high-giisa la jabiyay suuqada wuxuu ku socdaa lower low wuxuu ku socdaa low high wuxuu ku socdaa lower low ku socdaa inkastoo isaga ka duwan yahay dhiga swayda oo isagu halkan low high dhaqaaqa waxna hal dhaqaaqay una hayn trend hada una warka tagla markaas una warka hada tagni waxaan arkaynaa hal daqiiqo marka maadaama hada laga soo hoos maray waxaan u dhamaan isku qaadayna kana noqonaya lower low kana noqonaya lower high kana noqonaya lower low marka as a high time frame aan waxa inta uu dhaxaysa markaas waa 15 minute trend way hada marka 15 minute keed uu dagano 15 minute keed aan uu dagano 15 minute ka xarkaynaa in 15 minute kid down train ka aha oo dhamaadan arkaynaa oo in low high 15 minute halkan aha marka waxaan sugnaa inaynu helno in 15 minute kan kor u jeeda ee hadda kor u socda in laga istaajiyo si aan fursad u qaadan insha Allah ta'ala wixii ka soo kordhana xisadeena maalinlaha ayaan ku kormari doonaa hadduu Allah idmo ee bari noo bilaabi doonta hadda ifaanteen 55 insha Allah back to دكتوران ما شاء الله قاعد بقول مهتسين حي مع عبد العزيز عثمان لعجها والنوف فلنقي مع عبد العزيز مع المين تكلبه واحد كلاس وعندهم تاني حسدين اللايف كا قبل لا بريت طبعا كصباح نمو إلا يعفر تكلم نمو سيدو كلا قال كان أكتيف ستودنتس عيال الصور يقدرنا مرك إيديار كي جاتك نمبر كا 55 أما شنشن أي إسقاب سطيب taas aadayna isee ardayda si fiican ula socday maala Cabdi Aziz si fiican u fahmeen waxa markan soo dhaweynaya our CEO injineer Muhammad Jaba injineer soo dhaw wadawaa doctor Hanad aad iyo baa maansan tahay macallimiinta aad baa ugu mahadnaqaya dhamaan iska baan la saar ardayda iyo asxaabta kale codki hadii la maqlayo wanu insha Allah afasiix ma sha Allah guleysta dhamaantii soo dhawada xisada qaybta hore macallimiin si fiican bayna ugu falanqeynayeen dhinaca technical analysis ka suuqa forex-ka waan habeenkii alaaba weega mar suuqaynu isla eegi jirnay maalmaha soo socotana xisadaha live-ka ayaad ka faa'iideysan doontaa insha Allah balinaca aynu eegno iyo fundamental-ka news-yada oo hawaa laga filan karo weegan suuqa gacanta fudaysa insha Allah qaybta chat-ka igu soo qor maxaa ku muuqanaya maalmada isniinta gacantana boobsi maalmada isniinta suuqa uu furmayo maxaa ka jira birta suuqa dhinaca news-yada iyo fundamental-ka gacanta fudays insha Allah. Aye.
ايه ما شاء الله ارتقل الى عبد الولي صعب كوتو ما شاء الله ده لعقتها لو يقانو كات يا يو اس دي يسوي تشي بي بي كات بصغر مي وكات يا يو اس دي ايه وحقل يا امبرتو فصح بانجي هولدي جلي بانجي هولدي مركا ارتقاسي واسكودي مو دمسترين ardayga dhameystiray hore ku noqonaya waa bashiir maxamed ayaa dhameystiray cad iyo usd ayaa waxa ku jahooday bashiir yardayga hore waxaan leenahay waa maasantiin markii ishiina soo qabatay yardada kale isku dayay baa najiib kamid yahay iyo awis iyo abdullahi maxamed ma sha Allah arday badan baan u jeedaa guuleystan leeyahay number 2 ga ishaq maalinka labaad ishaq dina aniska soo qab fundamentalka maxaa qorshaha ku jira aan ku darsanayna oo hadaba la sii ogyahay oo jadwalkeena ku darsanayna maxaa jira chat ku soo qor chat ku soo qor waxa jira soo raaci haye soo qor insha Allah gacanta fudayso haye gacanta fudaya already wala soo qor oo jeeda talaada ama tuesday way la halkaas weeyaan gbp gbp cat ya cat ya cat ya usd way hay already wala soo qoray yaa number 1 ah ardaygaad najib abdullahi ma sha Allah hanbal yaan leeyahay laakiin uu soo qor laakiin wax jiray ma sheegin عبد الله بس انا عايز صقر واحد جران شيغن وحاسس حاوس صقر بشير محمد مركله بشير همبل يعني لا يا جي بي بي كات جي بي بي يا كات يوز دي هاي امباكت نيو هاي امباكت يا كيتشرا ما شاء الله اردك اساس صح حاوس صقر اردك كان سوده في عم بيسمين بشير همبل ما شاء الله تاتكو صقر المره صقر غانته وسغلي ما شاء الله همبل او صقر غانته فضيصو كدنا سو دياري مالك كخيغه مركا سو دياري thank you ma santin lirmoge hasan salaad ma sha Allah guleysta way hay number 3 ayaan soo qoray maxaa ka jira dayti ku xiga maalinka saddexaad ee weegan waxa soo qoray shaq wa 4 wednesday maxaa jira bishan waa february la ilaatan maxaa ka jira suuqa dabcan waa areas ila halkaas weeyaan wala soo qoray already walu kala baxay oo ila halkaas AUD, NCD, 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 ya USD, oo waliba iyaguna maxay same role ah tii kor say la mid tahay ama high impact news warar culus oo saameyntooda leh ayaa laga filnaa AUD, NCD, iyo USD okay NCD, iyo USD, high Abdulli mashallah saab kootuma Abdulli saab kootuma mashallah dhaha oo soo qoray oo wish baysna saxay Najib baysna si fiican soo qoray Bashir baysna ku soo raaxaystay نجيب عبد الله مركله حسين مختار ارضك ما شاء الله ما شاء الله همبل له عبد الولي عبد الولي يرجل في عام سمية يرجل في عام سمية عبد الولي وهيك من فوق يصير شاف يصير فوم حجرة واه خميس تم حكي جرى السوقة ويجن كان تفضل يسوا one time هاي محكم مغنية yes walay soo qoray waa arkaa GBY Japan iyo USD GBY oo bangal le ku jirta iyo USD oo waxa weer sameeyay loo kasoo baxay yes yaa saxay aanayna isha mariyo Maryam waxay soo qortay USD kaliya oo maasanta waa dadashay Abdulla USD haye bakti haye GBY maxaa soo qor weeyday GBY aan USD GBY holiday USD haye bakti news بشير محمد صعب قوته ما شاء الله له بشير بسوك يسر رعيه صعب قوته ما شاء الله كل رجليه بشير محمد لما أردك على سودة إنه ماسين وماسين أردك على سودة إيه ما إنك قدام بيشات كيف صغر جمعها النكس صو صعدة سوق محاكي ترى كعنت فضي صو فرايدي محاكي ترى gacanta fudays one time soo qor mid kale ardayo hadii laga hor qoro waxa ka fiican uma fahantay casharka ma fahantay taasa ka mid misan oo waxaan ka shakeynayna ma garanaysaa muhiimadda haasi siin baa dhibca laga hor helo
دبعوه واقع فضيد انترنت يكون حرنت هاي هيسكود ان شاء الله يو اس دي ايا ورسا ميله سامين لو كسب حي مالك هسه جماعه يا يقول سهر قري يو اس دي مركه وحا سو قرتي مريم مريم صعب كوتو ما شاء الله كل رجليه حسن مختار سو كلو ما سنت نجيب سو كلو ما شاء الله عبد القادر عبد الرزاق عبد الولي قوليست انت وحا كيب حيا قيبتا فاندمنتالكا يونيسيادا ويغان وحيابها لغا فيلان كرو سوق إن شاء الله دي وح هدا عن لقين أي دعانا إيريادا أي كلاس عون سادي وحن لقوت لقينا دعان إيريا سلا كلاس عون من تيفي العالم كات كلاس عون إن شاء الله نيوسكو سوقة عاد بو سامية وهي أنت عن كبحه لبست حسالة مرجعة وحسوسينا عن بالهدا عن عشرة دي أرضي إن هي يعني كلا أي نوجان إن شاء الله دي أربع لو يهاي are you ready حسن صلاة عشر كي live good أم life good ماي زوم كانوا كفوا إن شاء الله من زوم كان بحنا أيام كنت بقولنا إن شاء الله حسنو نلتشو نرى فوركس متين ميا نرى live good بات نلتشو إن شاء الله ويا مركون دماغه وحير بكرة ما بق بنكلا كنت بقولنا إن شاء الله ويا لبس دع سؤالات عن إذا ميدي إن شاء الله ديار بلا اسمه سؤال شكرا سوق هذا نحوي إم سقى بسوق عن فوركس كله عن لزقريا ترى إيش misaqa ba soo qan forex kala waan la isgareeyay tradition tiro misaqa ba soo qan forex kala waan la isgareeyay tradition way hay wa 10 basic ah waliba su'aalaha soo qaadanaya si ardayda basic ah u dhiso ardaygu basic ah duu level 1 dhaafo level 2 dabaa miciliya si siba laakiin meesha ardayda dhaaf waya wala level 1 ka waya jawaabta rabay waa saddex waxaana u soo hor qoray haaji market structure نكاس هو حج عبد الله صعب قوته ما شاء الله ده بليس حج عبد الله ما شاء الله ده سجى أيام بصور قري شو بتسحي سيء فلنا هكذا بخيل ما شاء الله همبليه شاطك بصور فبكو يلمس شاس الشدال بيكون قنصا هذا قلبت أنا مركع على قوته ما الشدال بيكون قنصا ليرجل من قنصا مركع هلا بخيل ما هتسند همبليه ما شاء الله وحنك صوته حج عبد الله حج مارك سرتشر صوته إن شاء الله سؤال الله بعد أهنا كسوق هذا الحوية حلا جوا ذا بيب وام حي حلا جوا ذا بيب جواب تيسي كأنت فضيسه كأنت فضيسه كأنت فضيسه كانت فضيصة جواب بدل بالي صغري لكن جواب تسعة على الروام حي وهالبيجة سوق اللي وعد برسوق فوركس يا سي اي انا اقول شمريو وهالبيجة سوق ارضك لعبد القادر عبد الرسال ما ان شاء الله هم بلي كل رجليه بشير باكو حقا حسن باكو حقا مريم باكو حقا حاجي ماركت باكو حقا عبد الله محمد باكو حقا ارضي بدل باركا لكن ارضك نمبر 1 كامل يعيش الشرطة باكو عبد القادر عبد الرزاق همبل يدها ليرجل سمية بليس بليس ما شاء الله دها ما شاء الله دها كل يرجل إن شاء الله سؤال شخص تحاد يعني سوق هذا نيو حرنا سا وحد إيش كتاه صد حد الدلاء أكون كارج دك دك أقول حين كرا عدي عد ميت كم إذا عد فوز لي ستين شاط كي يقصور أما كنت على جلا وقت كتير صد حد صار راعي ما هل مرة هو هل مرة يصور راعي صدح one time هذا ميت سوق قرتي لو سوق قرتي وان كان بودي يا ما أخري دونه هل مرة يصور راعي صدح دلاء وهذا ميت كم إذا فوزي ستيت أما عاد كنت على جل وقت كتير أكون كاسي لا شك وقرحية ما أنتها قرحة أما بريها قرحة مصادة ما قرحية وعود تاني أكون كاسي وقرحة ده مرس قرحة حلوة شيء ده إن الحلاه يكون قصار ستيت وسوق الحلاه يكون أي ستيت ويان هذا فوزي ستيت يا هذا أقول لها وقت كتير يا هذا كنت على جل وسوي ستيت صدق هذا سوى لا شك مال يلا بيصدق على يعني نبت قشط لكن أكون قاسي سوقا خمسة شقين كريم وقرحية يعني وقصارية أنا قلت شو هالسيء لطس هذا بس قري وأمد كلي استوى لسبع سوقر مرة لط stop loss you of a trade أردك إلى حسن صعب قوتهم حسن ما شاء الله يعني لط سايس كا أكون كلو طلع جلي هدا نجلين أو لط كوين أجلسي أكون قاسي وأكون داي مال أما الله أما صدق يا استوب لوس لان السوق وصلنا قناه الخار يرادان السنه واكو داي ترند بلا استوب لوسه ما عمله عم صدق حد بيت قلت لكن مركز دمه واكو داي يا كونغرس
كاستحادنا اوف تريد تريد هذا تاسكو بنسين او تريد بنا قاعدين سوون واكو داي كون كاس هذا لوت سكي يريي ستوب لوس كي سمستي هذا تريد بدل هذا قاعدين كنترول كرميسين اسنوا واكو داي اردغاس حسن لي ساعه كوتو ما شاء الله كودي رجلي كعانتنا فوداي بليز حسن ما سند ده ان شاء الله ما سند ده ان شاء الله وي سواشا افراد ارينا 10 دكو فيديو حورنا سا markaan haysto ka soo qaad waxaan haystaa oo raba suuqa inaan ku galo $1,000 oo lacag ayaan haystaa tusaale ahaan leverage number raba inaan isticmaalo lot size kan ku galiyo ii sheeg anigu hawaye leverage mar raba inaan isticmaalo $1,000 baan suuqa la soo galay lot size kan ku galiyo ii sheeg gacanta fudee gaanta fudays $1,000 baan haystaa life bridge inaan isticmaalana ma rabo lot size kan ku galiya account-kaas ii sheeg haye jawaabti saxda arday ugu soo horqoray baba saxayba waa ardayga la yiraahdo Cabdullaahi Maxamed Cabdi saxab kooto mashaallah lot size kaasina waa 0.01 arday badan oo qaar khalday waa ka laakiin 0.01 ardayga soo qoray aya saxay markaan haysto $1,000 leverage aanan u baahnayn ardaygaas ayaa saxay ma sha Allah hanbali ayaan leeyahay Cabdullaahi Maxamed fadlan saaco oo ma sha Allah dha dhirigal ma sameeyo su'aasha ugu dambeysay isla gaas ka keenay arayna ku wajihsada marro muqaalku inuu dheeraado waan jecelahay wax horeyn aan idil maro laakiin time ka iyo baan ilaalinayaa insha Allah marka su'aasha u dambeysan ku wajidina haway marka waxa weeyaan horta ardayga hore ma sha Allah hanbali soo ka was qabsatay I know the last question CS into kuuriga dhigilin way waxaan haystaa $1,000 oo lacaga leverage baan rabaa in isticmaalo lot size kan ugu galiyay shan isla $1,000 baan haystaa markan lot size kan ugu galiyay rabaa leverage inaan isticmaalo rabaa waa soo baratay leverage markii laga tagiyo haddii aad waa ka tagi kartaa hadii la wada Soomaaliya way jawaabtay si markan iyana la iskuma khilaafin saacadku waa ardaydu waa saxayn laakiin waxaan number 1 soo qoray oo saxayba haji market structure waxa Cabdullaahi ninka saacadku to mashallah 0.1 weeyaan markan ha yes waa 0.1 ayaa gumca qoolsan oo aan ku galay Cabdullaahi Maxamed baa ku xiga online class baa ku xiga habana forex baa ku xiga arday ciida ka badan dhamaantii arday aad ba maasantiin insha Allah muqaalkeena caawintaas ku soo koobaya si gaar ah oo hambalyeynaya ardayda soconaya ee levelada waxbarasho ka gudbaya talada aan siinay marabna waxa weeyaan waa inaad waxbarashada xoog saartaan haddii aad waxbaratid suuqa lacag ka sameynaysaa walaa shak taas shaki malaha waa soo tijaabinay muddo dheer suuqa hadda waxa ku soo jirnay khibrad fiican oo leenahay muhiimadu waxa weeye ardaygu waa inuu waxbartaa oo waxbarashada xoog saaraa levelada todobaad level waxbarasho lagu diyaariyay level walba waxa laga rabaa clear raac haba is wareedinba suuqana ha ku rafan yaa suuqan ha ku hafan level 1 waxa laga rabaa leaderkaaga iyo macallinkaaga weydii waa lagu sheegayaa good be level 10 laga rabo level 2 level 3 saa ku soo socdo ilaa 7 soo dhaaf marka dambe gacanta ku faristo waad shaqaysan suuqan waad ka shaqaysan suuqan hadii ilaahay qadaro intaas ayaan ku soo koobayaa insha Allah dadaalka hala badiyo ballankan ardayay oo waxbarto shaqaysta waarimaysa warkaaro assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh